السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أردت كحيران كنال كيرات كال كسود بادة برنامج كان كبرنين مادن إنجليش كاران في الخصن فور ما انتحال كان محا كبرن دونا يونيت سيكس أم عطب كليحات مارك إن شاء الله وصعد ونكسن عطب كان سهارة وشيغيبة وحان كبرن دونا يونيت سيكس مارك حتف كان كان عطب كان وحوياي مارك هو ريسو by the end of the unit دمات كعطب كان the learner برتو should be able to وحو أود ويلن دونا listen in English to and identify on aqoonsado silent letters harfaha aamusan in English words ee ku jira erayada Englishka and use them on oo isticmaalo in sentences jumlada gudahooda soo kale ardaygu pronounce wuxuu ku dhawaaqi doonaa selected set kooxda la soo doortay of words ee erayada ah with silent letters ee leh harfaha markaasi aamusan correctly si saxan ayuuna ugu dhawaaqi doonaa answer wuxuuna ka jawaabi doonaa comprehension questions شكلها فهنك صورة عسن اما شكلها مركز السوق هذا سؤالي هذا complete سوق الوحيد مزيد دونا a paragraph فخرة with appropriate words له اريد السحن سوق هذا البرتو يوز وحو استعمال دونا appropriate articles article السحن article وحالها اي ان اي ذا سي السحن ايو استعمال دونا سوق الديمونستريد وحو صبرنيك دونا ability اود to explain وكشرحو the meaning معناها of words اريده based as ayadoo sal ugu dhigaayo it is used oo sida loo based ayadoo sal lagu dhigaayo as it is used sida lagu soo isticmaalay in the text sheekada ama qoraalka join soo kala arday wuxuu isku biirin doonaa the pairs labada of sentences ee jumlada ah use asigoo isticmaalayo appropriate conjunction isku xira saxan soo kala bartu write wuxuu soo kala qori doonaa ardaygu informal letter warqadaha aan rasmi ahayn marka aan ku hormaro pronunciation dhawaaq waa letters silent letters harfaha aamusan learning english language barashada luqadda english ka can sometimes be difficult mararka qaar waxay noqon kartaa mid adag and confusing iyo lagu wareerayo especially gaar ahaan waxa lagu wareerayaa for students ardayda who have a background kuwaas oo leh sal ama taariikh of two or more languages oo hal iyo labo luqad ama english badan For many students are they for badan however sixabaate pronunciation dhawaaqa causes wuxuu ku sababaa most of the difficult dhibaatooyinka ugu badan in speaking xagga hadalka in the language ee luqada it's even evident xitaa waxaa iska cad that there are in general some very common pronunciation issues qaar ka mid ah xaaladaha ama dhibaatooyinka dhawaaqa ee caanka ah that english learners taasoo bartayaasha english ku face ay wajahaan when learning markay baranayaan english luqad englishka as ayna u baranayaan a second language luqadooda labaad one of the areas mid ka mid ah meelaha that learners kuwaas oo bartayaashu meel ka mid ah meelaha bartayaashu need ay u baahan yihiin to be aware of inay la socdaan is that waxay tahay not all english words in it dhammaan erayada englishku are pronounced loogu dhawaaqin the way they are spelled habkay u qoran yihiin mid kamid ah hababkan waxyaabaha looga baahan yahay ardayda waxay tahay in dhammaan erayada qaabkii u qoran yihiin aan lagu dhawaaqinin there are waxaa jiraan certain letters xarfo gaar ah khaas ah that are kuwaas oo silent aamusan aan lagu dhawaaqinin in some english words erayada english qaarkooda so saas darteeda what do we mean maxaan ula jeednaa silent letter xarf aamusan by the time you are done with isla markii aad fahanto the activity below waxqabadkan hoose you will know waxaad ogaan doontaa what the silent letters are waxa loo jeedo xarfaha aamusan marka intaan ku baran doonaa halkan qaybtan kale ayaa xarfaha aamusan ku baran doonaa activity 1 wax qabta koowaad we will listen waxaan dhageysan doonaa carefully si taxadir leh as the teacher markuu macalinku reads u akhrin doono the words the following words ee aan soo socda aloud si sare and we will identify waxaan aqoonsan doonaa those letters xarfahaasi that he or she harfaha soo he asiga or she ama ayada that's not pronounced wa fiirin doona laakin ereyada harfaha aan lagu dhawaaqin ayaan arki doonaa marka eriga koowaad climb harfka b lagu dhawaaqin climb lama dhihin marka harfka b da way aamusan tahay law soo kale meeshaan harfka m lagu ma dhawaaqin m soo kale n lagu ma dhawaaqin aan dhahay m waa lagu dhawaaqay oo n harfka n lagu ma dhawaaqin marka m taas hadii meesh ku qoran lama dhihi karo macnaha silent waa qalad yar dhacay darteeda marka mtaas hadda u jidid silent ma ahan laakiin ent gadaalka imaada ayaa silent ah marka him waxaa waaye nashiido waay soo kale ereyga kale waxaa waaye edge
edge waxa waye dacal waye diid aamusan marka edge ma ismark age ala bas age oo ah dacal waye okay am male gaze waxa macna him waxa ku sheegay waa nishido no waxa waye ogaansho keyda saarin ah kaf waxa waye xarafka elka saarin ah waana whale listen xarafka tida silent ah waana aamusan shantan erey hada u jidid waa shan erey aamusan sababtoo ah gudood waxa ku jiro macnaha shan erey oo leh xarfaha aamusan b da d da e n taas qad kir ka dhacay e k e l e t dhamaan way aamusan silent letters marka xarfaha aamusan are those waa kuwa ama are those letters waa xarfaha of alphabet a alphabetada waaye that you don't utter kuwaasoo adiga aadan ku dhawaaqin or pronounce aadan ku dhawaaqin when reading marka akhrinaysid a word erey aloud si sare ugu akhrinaysid we write them down harfahaasi waan qoreynaa but lakin we don't we normally don't pronounce lakin sida caadiga ah anaga kuma dhawaaqayno these letters harfahani out loud si sare uma akhrino there are waxaa jira marka many words erey fara badan of this kind ee noocan ah in the english language luqad english ka marka la joogo marka eradaasi iyo waa fahmayna marka ayagoo tusaalooyin badan aa waa kuwa qaadan doonaa activity 2 waxqabadka labaad marka waxqabadka labaad waxaa lagu siin doonaa using anaga oo isticmaalayno our dictionary qaamuuskeena we will find waxaan soo helaynaa the meaning ama the words ereyada above micnaha ereyadan horey ku qoran and we use each word erey walba waxaa u isticmaalnaa to construct in aan dhisno a sentence jumlad of our own ee markaasi anaga aan leenahay marka qaybtaas إن شاء الله مركي قيبتان نوصل جو قيبت لغات أكون مزدر دونا إن شاء الله عشر كينا